السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدنا جمعة وناكسن مالي وناكسن كونو سو دواد برنامج كنا ورجيس سير بوق عن صنع وانا دا سمينا سدو كل ورر كي ودن بي سبورتس كا فضلا داود هادي اتي صاحب نوع عصب دينا الكي سبسكرايب سار لايك اشاري وكومنت كامرنا وحامرك كواد كوب الله بنا اترتن كي واب يورب الليغو عاول سوق بقبين دونا كما دن بيستي سنة مقالة دا كولن اقود هجر ملكو حاكو عيار دونا كو حاسة فيليا اي انتر ملان كولن سوق اللي دونا طبان كابين نمو حيلق جيسك افريكا هذا هو كولن كان حساب بدون حاس كوري مان دونا انتوني كوينتي معنك اللي هو مقع يولن اللي بتيغو labada macan waxay u tahay markii ugu horeysay taariikh ahaan tartan Euro finalkiisa ciyaar doona soo kale midkii guulaystay uu noqon doonaa markii ugu horeysay taariikh ahaan inuu hanan doono ama CV-giisa lagu dari doono Cup Europe gacanta inuu ku dhigay bal aan fiirina marka kowaad team news ka akhbaaraadka labadan kooxood dhanka Sevilla markii aan fiirdhibaatan badan ma qaba markii laga raabay ciyaarankooda wararka ee Argentina ska oo Compass in shaqo la gelinaa kulanka inuu ciyaari karo laakiin waxay u badan tahay shaxda kowaad inuu soo gali karo hadii aan fiirina ciyaartooda ee doona Tobar Labatigo goosh waxa qaban doona goolaha bandhig heer ka sare sameeyay Bunai daafacadu waxa noqon doona Navas Kwan Diego Carlos i Ragilio qadka dhexe aan qon doonaan Banega Fernando Jordan Suso Inesri Akambas no iskaashan doona hadii Akambas oo caafimaad qabo hadii kale waxa lagu soo bilaabi doonaa Luke Dion oo goolka guusha ka siiyay kooxda Manchester United kulankii semi-finalka dhinaca kale kooxda Inter Milan markaa aan fiirin Antonio Conte wuxuu heli karaa dhamaan adeegyada ciyaartooda marka laga reebo Matias Fassino oo jilib ka dhaacay sidoo kale Alexis Sanchez ciyaartan shaki ayaa galnaa laakiin waxay u badan tahay kursiga kaadkiin soo fariisan doono kana soo kabta dhibaatada dhanka ajirku ka qabay markii aan fiirin ciyaartooda Conte wuxuu heli karaa sida caadiga Inter Milan waxa goosha qaban doona walaal way arag laakiin aan la boonboonin kala uma caasameen Handanovic Godin De Vrij Baston way iskaashan doonaan sidoo kale tan waxay noqon doontaa Di Ambrosi Barella Brozovic Gagliardini Yangel Martinez iyo Lukaku dabcan iskaashan doonaan sida guud waxaan indhaha lagu heen doonaa bandhigga ay sameeyeen karaan Lukaku iyo Martinez daawadayaasha qiimo bal markaana fiin labadan kooxood iyo maxaa u qabsomay ama socdaalkii u soo galay competition kan iyo darajada ay ku leeyihiin tartamada Europe markii aan Sevilla ku hormarno kooxdan waxay ka jirtaa kaalin sideedaad markii la fiiriyo web coefficient rankingka ama kala sareynta awooda kooxaha Europe oo lagu qiimeeyo goolaha iyo bandhigyada laga sameeyo tartamada Europe iyo UEFA Champions League iyo UEFA Europa League horyaalkii dhawaan soo dhalay liga Spain kooxda Sevilla waxay ka galeen kaalinta afraad waxay ka dhigan tahay xilli caadi ah inay ciyaar doonaan UEFA Champions League shanta kulan lagu dambeeyay Sevilla ciyaaran daawadayaasha qiimaha badan afar ka mid way guuleysteen kulan barbar dhacay galeen bal markaana fiirna Sevilla qaabkii ku soo gaareen kama dambeysta koobka naadiga waxay ka soo bilaabeen group stage ama dabcan group A kaalinta koowaad kaga soo baxeen kadib waxay soo rabeen kooxaha ay ka mid yihiin CFR Cluj AS Roma Wolves iyo Manchester United saas ay ku soo gaareen finalka xilli caadi ah markii la fiiriyo kooxdan waxay ku hareen wareega 16 tartankan waxaana ka reebtay kooxda Slavia Praha sidoo kale markii la fiiriyo score ka heystaan finalaha tartanka UEFA ama UEFA Europa League marka la fiiriyo kooxdan shan jeer finalka soo muuqdeen shanta jeerna way qaadeen markii ugu dambeysan waxay 2012-2016 oo ay finalkii saddex gool halka ay qaadeen kooxda Liverpool sidoo kale guud ahaan competition kan kooxdan waxay qaadeen shan jeer oo kale sanadihii 2006-2007 bal markaana fiirina kooxda Internazionale Milano iyo waxyaabaha Europe ugu diiwaan gashan naadigan waxay kaga jiraan kaalin 33aad markii la fiirina kala sareynta awooda kooxa Europe ee la yaqaan UEFA coefficient ranking oo lagu saleeyo koox walba guulaha ka gaartay tartamada UEFA Europa League iyo Champions League horyaalkii dhawaan soo ilaa Italian Serie A kaalinta labaad Inter Milan ka galeen waxayna siisay ka dambe ciyaar doona UEFA Champions League shanta kulan ugu dambeeyay Inter Milan ciyaaray shanta kulan way guuleysteen sidee ku soo gaareen finalka marxaladda ugu dambeysay UEFA Europa League kooxdan waxay ka soo hareen UEFA Champions League group stage kiisoo kaalin 3aad ka galeen kadib waxay soo galeen tartanka UEFA Europa League waxayna ka soo bilaabeen wareega 32aad ayagoo reebeen kooxda Ludo Gratis kadib waxay sii reebeen naadiga Getafe waxay sii reebeen kooxda Leverkusen ugu dambeyntiina Shakhtar Donetsk ay ka soo taqaluseen xilli ciyaareedka hore kooxda Inter Milan tartankan waxay kaga hareen wareega 16aad waxaana reebtay kooxda Eintracht Frankfurt oo Jarmal ah markii la fiiriyo scoreka guud ee kastan Inter Milan finalaha competition kan waxay ka soo muuqdeen 4 jeer 3 ka mid ah way qaadeen hal marna waa laga qaaday ugu dambeeyay final competition kan ciyaaran wuxuu wataa magaca UEFA Cup waana xilli ciyaareedkii 1998 markaas oo dabcan 3 gool iyo kooxda Lazio kaga qaadeen guud ahaan Inter Milan tartanka waxay ku guuleysteen 3 jeer sanadihii kala ahaa 1994 iyo 1998 bal markaana fiirin labadan kooxood taariikh ahaan ma dhacday competition Europe in score imaadaan marnaba ma aysan dhicin waxay u noqon doontaa caawin noqon doon taariikh ahaan jabtar kooxada u bilaaban doon labadan kooxood oo markii ugu horeysay in score imaan doona tartamada Europe bal markaana fiirin kooxda Sevilla score ka keystaan kooxaha Talyaaniga guud ahaan waxay la ciyaareen tartamada Europe kooxda Sevilla naadiga Talyaaniga 13 kulan 6 kulan kamid ay ku guuleysteen laba ciyaar barbar dhacay la galeen 5 kulan waa laga badiyay waxay ka dhaliyeen 13 gool ayagana waxa laga dhaliyay 10 gool markii aan fiirin Inter Milan score ka keystaan kooxaha Isbaanishka waxay la ciyaareen 43 kulan wadarta guud 14 kulan ay ka badiyaan 12 kulan barbar dhacay la galeen ayagana waxa laga badiyay 18 kulan waxay ka dhaliyeen kooxaha Isbaanishka 47 gool
waxaa laga dhaliyay 53 gool. Sidoo kale aan sii fiirno waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaangelinayo, waxaa qayb ka ah in Inter Milan Sevilla markii ugu horeysay ay tahay tartankan finalkiisa isaga hor imaan doonaan, waxayna ka dhigantahay dabcan 11-ka final ugu dambeeya tartanka UEFA Europa League. Ciyaaray 6 final oo ka mid waxaa isaga hor imaan laba kooxood u tahay markii ugu horeysay taariikh ahaan isaga hor imaadaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan waxay u tahay markii 10-aad oo ay soo gaaraan final tartan Europe oo weyn, waxayna noqdeen kooxda 9-aad oo sidaas sameeyso. Sidoo kale Inter Milan waxay ugu dambeysay tartan Europe final soo gaaraan sanadii 2010 oo ay Champions League finalist laba gool ibar kaga qaadeen kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla waxay haystaan rikoor u gaaray sababtoo ah 5 finaal ay kasoo muuqdeen tartamada Yurub, 5 finaal buu qaadeen. Waa isla tartankan waxaa ka bandhig fiican oo kaliya kooxa Liverpool Real Madrid, oo Liverpool hadda kahor waxay sameeyeen 6 finaal oo kala duwan ay qaadeen intii u dhexeysay 73 ilaa 84. Liverpool 6 finaal oo kala duwan tartamada Yurub ay imaadeen, 6 finaalna way qaadeen, iyo kooxda Real Madrid oo haysta iskoor cajiib badan oo ah in dabcan 9 finaal oo kala duwan ay imaadeen oo ay qaadeen laga soo bilaabo 1985 ilaa iminka Real Madrid oo final imaaday tartan Yurub oo laga qaaday lama hayo. Marka Sevilla ay kooxda 3-aad ugu bandhiga fiican, haddii caawa koobkan qaadaan waxay barbareen doonaan Liverpool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan waxaa u soo rogay 5 kulan ugu dambeeya tartamada Yurub ciyaaraan inay guuleystaan. Inter Milan 6 kulan isku xigta tartamada Yurub badanaysan waxaa ugu dambeeyay sanadkii ay qaadeen UEFA Champions League oo ahaa 2010. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla weligood lagama badinin markii la joogo tartanka UEFA Cup ama UEFA Europa League. 1 ciyaar nag out weli ma aysan dhicin kooxda in laga guuleysto 8 kulan ciyaaraan kulamada nag out ka ah, oo weli waxay guuleysteen 6 ka mid ah. 2 ciyaar barbardhac ayay galeen, 2 ciyaar barbardhac galeen waxay ku guuleysteen rigoorayn ay ku badiyeen. Dhinaca kale, hadii aan fiirno waxyaabaha kale laga diiwaangelinayo, waxaa qayb ka ah Suso iyo Luke Dion oo shabaqa gaaray, waxay noqdeen ciyaartoydii 10-aad iyo 11-aad ee kala duwanaa Sevilla xilli ciyaareedkan iyo UEFA Europa League shabaqa u gaaray. Kaliya waxaa ka badan kooxda Manchester United oo xilli ciyaareedkan dabcan 12 ciyaarna kala duwan iyo UEFA Europa League shabaqa u gaaray. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulanka, maxaa lagu saadaalay daawadayaasha qiimaha badan dhanka Sevilla markii la eego kooxdan waxay ku jiraan haatan 20 kulan dhammaan tartamada kala duwan inaan laga badin, weliba 9 kulan ugu dambeeya 8 kulan ka mid ah badiyaan waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican, waxayna soo reebeen kooxa awood badan ee ka mid yihiin Roma, Wolves iyo Manchester United. Markii aan fiirno dhanka Inter Milan, ayagana daawadayaasha qiimaha badan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican tan iyo saameyntii coronavirus markii laga soo laabtay kooxdan. Waxaa u soo rogashay Italian Serie A kaalinta labaad inay kaga dhameystaan. Sidoo kale, kooxdan 8 kulan ugu dambeeya 1 gool kaliya laga dhashay. Waxaa intaas u dheer Inter Milan inay kaashan doonto labada weeraryahan awoodda badan Romelu Lukaku, Lautaro Martinez oo wadar ahaan dhaliyaan xilli ciyaareedkan 54 gool dhammaan tartamada kala duwan. Lautaro Martinez dabcan haddii uu caawa koobka qaado wuxuu berit u dabaaldegi doonaa sanad guuris 2023. Haddaba markii dhinacyo kala duwan laga eego kulankan, waxaa lagu saadaaliyay in kooxda Inter Milan 2 gool ibar ku badin doonto. Sida shabakadu uu iskor ay ku saadaalisay, idinkana aragtideena ka dhiibta ama saadaashina dhiibta kooxda caawa koobka qaadi karto. Bal markaan aan tagno gudaha talyaaniga ciwaanada kala duwan ee jira ciyaarta maanta, waxay dabcan garab taagan yihiin kooxda Inter Milan. La Gazzetta dello Sport ayaa dabcan ugu cajaa'ibsan, waxay soo qaateen coverka sawirka Antonio Conte oo dabcan gashanaya maasgara wajiga Jose Mourinho laga sameeyay. Waxay leeyahay marka Conte waxaa laga rabaa caawin iska dhiga Jose Mourinho oo 10 sano kadib kooxda Inter Milan u qaada koob Yurub ah, maadaama naadigan faca weyn ee koob Yurub u baahan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay ciwaan ka soo qaateen Lionel Messi iyo kooxda kubadda cagta Barcelona isaga tagaa kadib markii macallinada Koeman wada kulmeen. Messi uu sheegay macallinka cusub ee kooxda Barcelona in naadigan uusan sii joogi karin. Hadii aan fiirno shabakada caanka ee daawadayaasha qiimaha badan Tutti Sportivo, ayagana waxay leeyihiin Inter Milan caawa garab taagana Italia oo idilna waxay la jiraan Inter Milan ay gacanta inay ku soo dhigaan tartanka UEFA Europa League. Sidoo kale, Tutti Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Juve oo Paul Pogba dabagal xoogan ku hayso, waxayna diyaar u yihiin Douglas Costa iyo Alexander ciyaartoy kale inay ku wareejiyaan kooxda Manchester United si ay Paul Pogba kaga soo qaataan. Dhinaca kale, waxay leeyihiin Messi oo ku dhawaaq kooxda Barcelona isaga tagay, ayadana waxay leeyihiin waa fursad kaleeto oo waxaa macquul Juventus inay ka iibiyaan Barcelona Paulo Dybala oo ay ku helaan lacagaha 100 milyan oo euro si dabcan Dybala u galo booska Messi. Corriere dello Sportivo markii aan fiirino waxay leeyihiin Inter Milan caawa la jirnaa, waxaan lagu kalsoonayn dabcan Lautaro Martinez Lukaku inay siin karaan guusha u baahantay kooxda Inter Milan si ay u qaadaan tartanka UEFA Europa League. Antoni Conte meeshaas uu ka helo sumcaddiisa ugu horeysa Yurub. Sidoo kale, Corriere dello Sportivo waxay leeyihiin Edin Dzeko oo isaga tagaya kooxda Roma kadib markii Roma ay la heshiiyeen ninka lagu magacaabo Andrew Smalling, waxayna Dzeko u badantay inuu ku biiri doono kooxaha Juventus ama Inter Milan hadda midkii dabcan mushaar buuran u ballan qaado, iyo sidoo kale Janes uu ku sii ciyaari karo. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain, ciwaanada ugu kulan maanta waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo si toos ugu sheegay tababaraha cusub ee kooxda Barcelona markii uu la kulmay Khamiistii galinka dambe ama xalay in dabcan kooxdu isaga tagay. Jaraa'idka Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Messi, waxay leeyihiin Messi iyo Koeman markii ay kulmeen, Messi wuxuu si toos ugu sheegay tababare Koeman inuu dabcan kooxda Barcelona isaga tagi doono. Sidoo kale, tan Messi wuxuu sheegay shaki weyn uu ka qabo si joogitaan kooxda Barcelona sababtoo ah Messi wuxuu leeyahay lamasii shaqayn kara Jose Mario Bartomeu, maamulkiisu waa fashil ayuu ka dhawaajiyay, marka waxay u badan tahay Messi inuu kooxda Barcelona isaga tagi doono. Sidoo kale, shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen tababaraha xulka Spain oo isbeddel ku sameyn doona xulka La Roja. 7 ciyaaryahan xulka Spain ku cusub ayuu magacaabay, waxaana ka mid ah Ansu Fati, Adama Traore, Ferran Torres iyo xiddiga kale. Shabakada caanka AS markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Messi wuxuu sheegay mustaqbalkiisa meel kale inuu yaalo. Saadartii Argentinaskan wuxuu u sheegay macallinka cusub
isoo Barcelona in dabcan kooxdu isaga tagi doono shaki weyn oo ka qaban naadiga inuu sii joogo laakiin waxa la leeyahay markaan way adagtay Messi oo kooxda Barcelona ka baxsado markii laga cabir qaado lacagaha adag ee qandaraaskiisa lagu jibin karo markii aan Fernando Deportivo ayagana waxay leeyeen Messi meel kale uu ka fikiray wayse ay arayno ka sii wato kuumaan qalbiga ka jooga markii Messi kulmeen u sheegay inuu san Barcelona sii joogi doonin laakiin macaanikan waxa la wuxuu heystaa fursad ku aadan in Messi uu sii joogo kooxda xilli ciyaareedka cusub 2022-2023 sababtoo ah qandaraaska Messi 12 bilood ka harsan waxaa lagu jibin karaa 700 milyan oo euro saa darteed maamulka Barcelona Jose Mari Bartomeu diyaar uma ahan Messi inay xagaagan fasaxaan waxay ka dhigantay marka Messi iyo Ronaldo Koeman 12 bilood nagu soo fool isla shaqeyn doonaan laakiin xagaaga dambe ayaa dabcan Messi isaga tagi doona Barcelona shabakad Sporting waxay leeyeen waxaa macquul dabcan Messi intuu san kooxda ka tagin in Bartomeu dabcan shaqada laga raacdeeyo markii la gaaray Mars 2022 doorashada guud Barcelona la qabanayo in Bartomeu xilka laga qaado si dabcan Messi kooxda lagu soo celiyo ujeedada guud waxay tahay Messi Barcelona ma necbo laakiin Barcelona wuu ka tagaa hadii Jose Mari Bartomeu kooxdan uu sii joogo sida cad ciyaaryahankan laga soo xigtay daawadayaasha qiimaha bal markaan tagno gudaha Ingiriiska sheekooyin kala duwan aan fiirna ciwaanada kala duwan ee xanta la soo daabac BBC da page ka gaarka lagu soo arriyay haatan hadii aan fiirno qodobka ugu horeeya waxa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Gianni Wijnaldum oo 90 jir Liverpool qad ka dhex kaga ciyaar wuxuu diyaar u yahay macallinkiisa Hollandeeska Ronaldo Koeman inuu kula mido kooxda Barcelona si shabakada Express ay soo daabacayso dhinaca kale kooxda Arsenal waxay la kulmeen niyad jab kadib markii ciyaaryahanka Brazilian 20 jirkan kala uma Gabriel Magalhaes uu qaatay go'aan uu dib ugu dhigay qorshe ugu dambe ugu biiray la kooxda Arsenal kadib markuu ogaaday dalab xilli dambe ay Manchester United soo dirtay kooxda Lille hadii Manchester United dalabkaas uu dhab ka yahay Gabriel Magalhaes gabi ahaan buu joojin doonaa qorshe uu Arsenal ku aaday wuxuuna door bidi doonaa garoonka Old Trafford inuu soo aado sida Telegraph ay daabaceyso dhinaca kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxa la sheegay gabi ahaan inay qaboojiyaan qorshe kasta ay ku doonaan kala uma Douglas Costa oo 19 jir u ciyaar Juventus taa beddelkeeda waxay doonaan United inay soo qaataan David Brooks oo 33 jir u ciyaar kooxda Bournemouth laakiin Bournemouth ciyaarankan waxay dul dhigeen 40 milyan oo pound sidaasan ay soo daabaceyso sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain waxay dabagal gaar ah ku haysaa daafaca Manchester United galab kamid kaga ciyaaray Portugiiska Diego Dalot oo 19 jir si shabakad oo jooga ay soo daabacday dhinaca kale daafaca kooxda Manchester United Chris Smalling waxaa ka go'an dib inuu u laabto kooxda Roma oo xitaa mushaaradka u dhimo si laga saado Sportiva ay soo daabaceyso inkastoo dabcan Smalling haatan United dib ugu soo laabtay waqtigiisii amaada kooxda Roma uu soo ilaaday dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa lagu wadaa inay si rasmi ugu dhawaaqaan Dean Henderson 33 jir kooxda dib ugu soo laabtay goolayahan qalinka inuu ku dugeeshay 4 sano todobaad kastana uu qaadan doono 110,000 oo pound sida Sky Sports ay soo daabacday dhinaca kale kooxda Liverpool waxay qaadi doontaa tilaabadii ugu dambeysay ku soo qaadan istaaga Alcantara 19 jir waxaana dhigooda FC Bayern Munich ku wareejin doonaan 30 milyan oo pound todobaadkan gudihiisa sida Independent ay soo daabacday sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jir waxaa qayb ka wareeriyahan kooxda Watford ninka lagu magacaabo Tore Dini oo 32 jir wuxuu sheegay inuu kooxiisa Watford la sii joogi doono inkastoo heerka labaad ay ku laabteen si Talk Sport ay soo daabacayso dhinaca kale Tottenham Hotspur waxay rabtaa gacanta inuu ku soo dhigto wiilka 20 jirka Arsenal u ciyaaro ee lagu magacaabo Anislav Maclanides kaas oo dabcan Arsenal suuqa soo dhigay sida Daily Mail ay soo daabacday daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka jira ay soo daabacayaan waxaa qayb ka ah Yaya Toure legendigii hore kooxda Man City wuxuu weerar xoogan ku qaaday macallin kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu yiraahday Guardiola wuu nasiib badan yahay hadii Barcelona ama Real Madrid uu hoggaamin lahay fashalkan Champions League uu ku dhici lahay hubanti ahaan wuxuu sheegay shaqada in laga raacdeen lahaa laakiin Yaya Toure wuxuu leeyahay Pep wuu nasiib badan yahay sababtoo Man City jooga laga raacdeenay ee sida guud wuxuu leeyahay macallinkan fashil ayuu bartan kaga jiraa sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan markii aan fiirnay sheekooyin kale gudaha Ingiriiska waxaa la sheegay kabtan kooxda kubadda cagta Spurs Harry Kane waxaa la sheegay karantiil inuu ku jiro ma uusan imaanin tababarka kooxda Spurs ciyaarahankan waxaa looga shakisay inuu ku dhex xanuun coronavirus ama COVID-19 balse midaas Spurs ma aysan xaqiijin inkastoo Harry Kane la sheegay karantiil inuu ku jiro oo xeerada tababarka Spurs uu iimaan la'ayay gurigiisana uu kali ku yahay daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale Yurub ka jira markii aan fiirnay waxaa qayb ka caawa waxaa si rasmi u bilaaban doona French League 1 waxaana kulanka ugu horeeya ciyaar doona kooxaha kale ee Bordeaux iyo Nantes ciyaar soo gali doona 8 fiidnimo xilliga geeska Afrika waxaan wada ogeyn French League 1 xilli ciyaareedka hore qaybis ugu dambeeyay in lagu kala tagay saameyntii coronavirus ka awd laakiin hadda waxa la in ka badan 4 bilood kadib ayaa dib loo bilaabay doona xilli ciyaareedka cusub French League 1 2020-2021 inkastoo dabcan kooxda Paris Saint-Germain finaalaha ay taagan yihiin UEFA Champions League markii ay Champions League soo dhameystaan kadib ayaa dabcan ciyaar doona kulanka u baaqday ugu dambeyntii kooxda FC Bayern Munich waxa lagu dhawaaqay inay heli doonto rekordka ugu badnaa taariikh ahaan koox dakhliga ugu badan ka sameeyso hal xilli ciyaareed UEFA Champions League rekordkaas waxa haysta kooxda Barcelona oo sanadkii 2019 Champions League ka heshay 117.3 milyan oo euro markii la isku daro dakhliga kala duwan haatan Munich waxa la rajaynayaa inay heli doonaan in ka badan 123 milyan oo euro waxay noqon doonaan taariikhan kooxdii ugu horeysay Europe oo lacag intaas leeg Champions League ka hesho hadaba idin la wadaagna Champions League systemkiisa ama nidaamkiisa lacagta sida lagu helaa marka koowaad kooxba markii ay group stage ka Champions League imaanays xilli ciyaareedku cusub yahay koox walba waxa la siiyay ama UEFA ay siisaa 15.25 milyan oo euro dawa bilaabashada Champions League Bayern Munich waxay ku heleen 15.25 milyan oo euro kadib waxay ciyaareen 6 kulan
group stage-ka lixda kulan way guuleysteen Champions League-na waxa sharci u yaalo guul kasta kooxda ay gaarto in lagu siinayo 2.7 milyan oo euro group stage-ka maadaama Bayern Munich lix kulan guuleysteen meeshaas waxay ku helaan 16.2 milyan oo euro kadib daawadayaasha qiimaha badan koox kasta wareega 16 soo gaartaan UEFA waxay siisaa 9.5 milyan oo euro lacagtaasna Munich way helaan kadib koox kasta quarter final-ka Champions League-ga soo gaartaan UEFA waxay siisaa 10 milyan ibar oo euro lacagtaasna Munich way helaan kadib waxa haygta koox kasta oo finaalaha soo gaartana UEFA waxay siisaa 12 milyan oo euro lacagtaasna Munich way helaan sidoo kale koox kasta oo finaalka soo gaartana UEFA waxay siisaa 15 milyan oo euro lacagtaasna way helaan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxdii guuleysatay habeenka finaalka waxay qaadanaysaa sida u diiwaan gashan dabcan 4 milyan oo euro ayaa la siinayaa sidoo kale kooxda Champions League qaad waxaa si dheeraad loo sii doonaa 3 milyan ibar oo euro maadaama ciyaar doona tartanka UEFA Super Cup-ka maadaama FC Bayern Munich sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan dhanka markii la fiiriyo TV-yada Bundesliga Jarmalka aan lagu heysanin kooxdan waxaa la sheegay lacagaha ugu badan dhanka TV-ga Bundesliga Jarmalka ayaga inay qaadan doonaan waxa intaas dheer daawadayaasha qiimaha badan lacag ay ka sameeyeen group stage-ka Champions League maadaama faktiga waa lixda kulan ciyaaran taageerayaal kala duwan garoonka ay soo galeen meeshaasna lacag ayay ku helaan saddexda kulan ee garoonkooda ku ciyaareen sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan UEFA sanad kasta waxay sameysaa 585 milyan oo euro ay ka badan ayay u qaybisaa dabcan kooxaha sida u kala sarreen awood ahaan UEFA coefficient ranking-ka maadaama FC Bayern Munich haatan kaalinta labaad kaga jiraan awooda kala sarreenta Yurub waxaa ku soo adi doonto 35 milyan oo euro ay ku soo adi doonto isku soo duub daawadayaasha qiimaha badan kooxda FC Bayern Munich waxay heli doonaan dakhli gaaraya 123 milyan oo euro hadii ay koobka qaadaan hadda lacagtaas 123 milyan oo euro waxa ugu darsoomi doonto 7 milyan oo dheeraad ah wadarta guud waxay heli doonaan 130 milyan oo euro waxayna noqon doontaa taariikh ahaan kooxdii dakhli ugu badnaa UEFA Champions League ebed ka sameeyso hal xil ciyaareed guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameeyeen iyo sidoo kale qodobada sports kugu dambeeyay intaas aan ku soo idlanana waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.